بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عاو حن سمينينا شاه كاكوبان تايم و عذر كيسان تايم سيدا اين اوغن هاي وحا اي عاو ما اهد او كيستا سنبابادا عدرادا اما كسعدا دواشي عدور كيه سعطا سنبابادا اتا كيسا سنبابادا اينا دعيفين ايسا نمبر وان تايم وحيابها لو عبو سنبابكا اي كمي تاي waxa ay reduce kareysa mucuska jirka ku dhisma respiratory infection ka ay wax ka tarta antiseptic weeyaan cold ka flu ga tonsillitis ka wax alla waxa laabta ku saabsan oo dhan iyada waa loo cabaa sida shaaha loogu cabaa waxa ay aad iyo aad wax ugu tarta oo ay boost kareysa immune system keenna lanka lungs ka oo sababada ah way protect kareysa circulation ka way boost kareysa way adkaysa waxa ay nadiifisa oo ay ka nadiifisa sambabadeena waxa la waxa anti inflammation ah ee gaay dheeraad ah dhibaato ah dhax qararaya marka hatta respiratory ga meelaha neefsashada qaado oo dhan respiratory ga loo yaqaan neefsashada qaado oo dhan tuubiyada neefsashada oo dhan ayaa toxinka ka saarta time ku dawo aan la soo koobi karin baa ku jirta shaaha waxaan ka sameeynaa time ka jinjirta oo ay niyadana ognahay oo aad iyo aad aan loo yareysan karin oo circulation ka dhiga wax ka tarta lungs ka iyada laftirkeedu way protect gareysa toxin kay ka saarta iyada laftirkeedu airway fisco dhan way nadiifisa meelaha neefta marto oo dhan iyo hanigaas aynu ku darno ayaynu insha Allah isku dareyna iyaga oo borderan haya iyaga oo borderan ku dareyna waxa weeyaan waqti adag bayn ku jirnaa oo sambabadeena caawimay nooga baahan yihiin inaynu sameyno deep breath exercise oo aan deep breath sabayna exercise kaas oo aynu badino in aynu badino waxyaabaha aynu eegno marka aynu wax cabayno waxa respiratory ga waxa la yiraahdo oo ah tuubiyada ay maraan neefsashadu wax u taraya iyo waxa ka ilaalinaya uska ga iyo mucuska mucuska wax la dhaadaa bahar waxan adag ee markaynu qufacayna inaga soo baxa xaakada oo kala oo ururta ayaa markay meeshaas inflammatory ku noqoto ma neefsan kartid haniga isaga faa'iidadiisa waynu ognahay waa wuxuu la fight gareeyaa bacteriyadu la fight gareeya waxa kale oo aad iyo aad ugu wanaagsan yahay isagu oo aan marnaba aanu meel dheer kaga yaala wuxuu wuxuu lubricate gareeyaa oo dabciyaa airways-ka tuubiyada hawadu inoo marto iyo aad iyo aad wax ugu tara mucuska halka ku build up grooba xaakada iyo wax adag ee nagu build up groobana uu breakdown gareeyaa oo marka aad mucus badan kugu ururo oo aad wuxuu sameynayaa inaad neefsan kari weydo naqasku kugu dhigsan yahay oo kale marka aad iyo aad ayuu u caawiyaa oo wax uga tara marka isaga faa'iidadiisa lamaba soo koobi karo jirka kalena wuxuu u taraa laakiin xagga lungs-ka aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay maadaama oo mucuska iyo xaakadii break marka waxa inflammation ka iyo mucuska iyo xaakadaas ururto sambabadii neefti gaari weydo ayaa waxa kugu adkaanaya inaad neefsato neefsashadaas ayuu fudaydiyaa that's why jinjirta iyo lemon-ta iyo hanidga isku cabalayno yiraahdo laakiin waxa number 1 iyada kowka ah waxyaabaha caawiya oo aan de in badan way taqaanaa inana ma taqaano inaan isidicate gareyna way fiican tahay inta aan aqoon walaalka aan aqoon ba loo waxa weeyaan time tani waa waxyaabaha sambabada loo cabo waa in la barto sambabada waxyaabaha loo cabo waa in la karsado research ku sameeyay haddaa doonisaan idinkuba eega waad arki doontaan wataa iyada oo budo ah ginger powder-ki oo budiina waa kuwaas wax badan uma baahnid inaad kharash badan ku gasho haniga kan iyo ka caadiga ah waad ku samaysan kartaa dhibaato male kan qaaliga ah haddaad ka kale waa caadi adiga malabkii ku ag yaalla umbaad ku samaysanaysaa saddexda iyaynu isku daraynaa biyo kulul oo koob biyo ho kulul ayaa waxaad ku shubanaysaa timekaas oo half teaspoon ah iyo quarter of ginger marka afar meelood laga dhigo teaspoon-ta inta u yar ayaad koobka biyaha ee kulul ku daraysaa waad cabaysaa intaad cabaysaa sankaaga biyaha kulul xataa hadaad
neefsato aad iyo aad waad arki doontaa dad badan oo aan hore ugu sheegay way ku dawoobeen oo ila soo hadlay oo yidhi dawadii aad noo sheegtay waanu ku dawownay maasha allah idinkuna wax waad ka arki doontaan regularna ha loo qaato waayo hawada ayaa waxay sidaa fayraskii waxay sidaa cudurkii asmada waxa respiratoriga ataagoo dhan hawadii bay la socdaan marka inaguna wixii ina ilaalinaya ina caawinaya inaynu la socono waajib bay nagu tahay baranno maasha allah biyihii kulaa waa kuwan waxaan ku daraynaa timekii iyo jinjartii intii labadii oo timetii iyo jinjartii baan ku darnay malabkii oo kan ah ayaan ku walaaqaynaa walaaq jinjar time tea oo taasa markay caleenta tahay wataa haddaad doonto jinjarta si iyada intaad isku kariso shaaha u kariso ayaad malabkana ku darsanaysaa maasha allah lagama sheekayn karo wanaagga halkaa ka muuqda malabka kaa iyo kaakaa doontaad ku darsanaysaa adaa xor u ah inta haddaad isku darto waad arki doontaa dad badan oo aan u sheegay oo ku dawoobina waa la og yahay ninna ma taqaanid infectionka hawadu sido oo dhan way ka hortegaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.